waxa ila dhashay afar wiil ila dhashay afar tiilo ila dhalatay oo aabahay dhalay saddex kamid anagu waxaan u shaqeynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed labadaas ciidamada booliska Soomaaliyeed aniga ku dhiirigelay inay booliska qortaan qarankooda u shaqeeyaan aniga waay dharar waliba oo badqabkaaga caafimaad uu wanaagsan yahay waa marka kaliya ee bulshada aad ku dhaxnooshahay ay ku jecel yihiin mubaarak axmed maxamed oo ah sargaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka muddo ku siman sagaal bil ayuu dhulyaal u yahay dhaawac ka soo gaaray isagoo u adeegaya dalkiisa hoygiisa ayaan ku booqannay waxaana cid walba oo xaaladiisa caafimaad wax ka qaban karta u gudbin doonaa baahidiisa bilowgii 2014 ayuu go'aansaday caqliga iyo cududda uu leeyahay in uu ugu adeego qarankiisa Soomaaliyeed si uu uga qayb noqdo dhalinta u taagan difaaca diinta dalka iyo dadka أعوذ بالله من الشر أعوذ بالله من شر الله وبرسم الله صلى الله عليه وسلم وعلى الموضوع بالي ولا تطولين من الشر الله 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 من الشر ربنا سبحانه ربنا سبحانه ربنا سبحانه الحمد ربنا لك الحمد بنا عليك السلام عليكم ورحمة الله كما أوصن إكانين إنتا إساقو أو كدولي جعايل كدلكي سئي ودنية دكد حقوح إسا أيو مركة لقر واقصة دي وأذيقي دقرنك إن أو كسو بير يلابا كميد أه ولا لها إساق اللد شي oo hadda ka kala tirsan booliska iyo nabadsugida Soomaaliya balse nasiib darrada jirta ayaa ah in uu waayay sida uu qabo dawlad ka garaabta dhaawaca dhulyaalka ka dhigay ee muddo ku dhow halka sano uu la jiifay sariirta ciidanka xogta Soomaaliyeed waxaan ku soo biiray anigoo aad u yar oo 17 jir sidii Soomaaliyeed meelas anigoo waxaan ku soo biiray ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed anigoo arday ah wax baranayo waxaan go'aansaday inaan qarankayga u shaqeeyo dawladnimada Soomaaliyeed u shaqeeyo waxa ila dhashay afar wiil ila dhashay afar tiilo ila dhalatay oo aabahay dhalay saddex kamid anagu waxaan u shaqeynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed laba kalentood waxay ka tirsan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed labadaas ciidamada booliska Soomaaliyeed aniga ku dhiirigelay inay booliska qortaan qarankooda u shaqeeyaan aniga waay wallahi horta jabkii soo gaaray sida la ii sheegay walqadahan ku cad waxa waay een horta muddada uu soo gaaray waxay tahay waa muddo 9 bilood aan waxaan ahay dhulyaal dhaawacaas waxaan u ahay dhulyaal dabka noociisana waxaa la sheegay lagu sheegay waxa waay bone and the test defect non union lagu sheegay marka dhaawac noocaas waay sida la ii sheegay oo waxaa jira infection iyo lafo badanaa maqan labada lafoodba dhaawaca soo gaaray lafta yar taaka ka maqan in la eg lafta weyn adiga taaka hafkeeda ka maqan infection waa sii jira adiga saddex qalin waa weyn waa marta lugta dhinaca kale dhibanahan dhulyaalka u noqday dhaawacii soo gaaray isagoo u adeegaya qaranka ayaa sheegay in ehelkiisa mooye cid kale aysan ka caawin dadaaladii ku baxay dhaawaciisa waxa uuna ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya in xaaladiisa caafimaad ee dalka wax looga qaban waayay loo fududeeyo sidii dalka Turkiga loogu la soo tacaali lahaa caafimaadkiisa cid iga siisay dadaaladii oo waqtiga dhaawaciisa ku baxay ma jirto aanan ka ahaynin een ehelkayga ay u garabsiiyo la qarashiyo anigana ehelkaygi wixii qarashaad aan haystay adiga qarashaad aan haystay qarash adiga lacag 19,000 ku dhawaad adiga iga baxday meeshan adiga dhowr qaliin aan maray saddex qaliin aan ugu waaynaa laakin walu dhaqaatiirtu way ku guuleysay waayeen dawladdu waan ku laabtay masha Allah een anigoo sharciiga ilaalinaya ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed u degsan waxaan sameeyay kala dambeyn uu leeyahay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed in nidaam loo maro markaa waxaan sameeyay in aan maro een isbitaalka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed halkaas waxaan ka helay warqad aad u mahadsan yihiin warqad cadeynaysa in aan dalka waxba laga qaban karin maadaama digfir ay yireen warqad ay ii qoreen yireen anaga waxba kama qaban karno isbitaalka kalena aan tagay ii sheegeen inayna ayagana waxba ay qaban karin marka isbitaalka xogta wuxuu ii sameeyay warqad uu ii qoray wuxuu ii diray hoggaanka caafimaadka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed isagana markaan halkaas tagay way isu dhaweeyeen warqad ii qoreen qadalaha siiyo daryeel ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo miisiin in aan u baahanay daryeel caafimaad sargaal xigeen ka tirsan qaranka xogta dalka Soomaaliyeed aan ahay marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaan ka codsanaa anigoo ah anigoo ka tirsan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed una dhaawacmay qarankayga in ay warqadana aan haysto oo codsiya kala duwan oo dowladda qaybaheeda kala duwan xafiismadeeda ay qoreen in ay warqadahaas wax laygaaga qabto maadaama la igu sheegay in labada xafiis wax laga qaban karo oo iga qaban karaan mahad axmed maxamed waa askari ka tirsan booliska Soomaaliya waa da'di ka yareed mubaarak oo ah dhibanaha warbixinteena ay qusayso
هبين إيمالين وحا أوهول دا يلا تعاليد دا حالة دا عافي ماد يدريل أفذين تولالكي كوين أو سبب أو أهائن أو نقضو دل جراكة ترسان عيدان كبوليسكا وحا وكاشي كينا يا مرحلة ديهكا لدونا إيو صومري داو عوالالكي حان هل كان أنا أنو هاد روالالكي أو داو عكسو غار عيدان كحوق دالك صوماليد سيغو غولغل شغو قرنكو شغينا يو اسبتالكي وان ضدك قرب جوغو أو سريرت معناك غادا يو مسخوش يو جيجينا يو مركا انتا سانيا لسو قرب تاقني ولالكينا مركا عانيقا ان سيغا سو ديرقلي عيدان كبوليسك صوماليد سيغا اي غري وما شاء الله اني يمتكلو يلشتي هو ديرقلي انا قرنكينا وشغينا أبا أحمد محمد أو أهو داني ويلشي أو دالي سدح كمد أهو هبيي أو أدي جيد دالكو ذا أي عود دير مدحوينها إي ريزل وزارها أو قعود صدي إن جوابكو هبون أي كبحيان فرين تقويس كان قرن كأه أي أدرين ويل كيغ وحان شبع دولد سومالي إني وحقوبة تأسو قرن كأشقيها أيو داو عمي يار كيغ إني دولد رجوارة سومالي محمد حسن روبل إني وحقوبة عافمات كيش جبد دالك حوال وقبوهاي in jibada local ee dowlad Soomaaliya ay u qaaday intaas ka caasaha dowlad Soomaaliya dowlad Soomaaliya ayaa dadaal ku bixisay dhisidda iyo dib u habaynta ciidanka balse sheekada xanuunka badan ee la midka ah mid dhulyaalka ka dhigtay Mubarak ayaa niyad jab ku keeni karta dhalinyaro badan oo firfircoon kuwaasi oo ka dhax muuqda ciidanka qalabka sida hadii aan laga garaabin حسن كافي حجي محمد شبل تي في مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داد كان اكاون كاكولا هين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier